السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيرت الشرفت له كحران جنبها بدان ميديا ما كان سود ولا ما أنت وحن دنيا إن أن سبر بديك أقصى مايو حيوان كا إن إنه لأن هاي إله نسيه نقول هذا استي ممكن يكون نول إيه سوماليات يه حيوان كا يكون نول دون كه أما وضمة درس كأنا هاي هأوصى بس يتوبي marka habka inaga ay ula dhaqanno iyo habka dadka kale ay ula dhaqdaan bal wax yar ma kor ila daawada ruwaaga u keen ku nool ee sida u galno marka ruwaagii la hayay weeyo wal aragtaan wal u jeedaan wal xaysanayna hadda marka uu gaaro gaar doona wal xaysanayaa saad u jeedaan waka waxiya waxiya waka waka wal aragtaan dhamaantiin waad aragtaan ruwaagi waad aragtaa cadirtaa faarax way ninka dhagax la dhacaya ama inta xayr baad ma wax ku dhufan haddii lagu dhufan doonaa mar dhaw waa seeray la wees haddii waa seeray waad haddii ku dhacday waad aragtaan haddii haddii ku dhacday uu dhacay saa u jeedaan haddii haddii ku dhacday waad aragtaan waa ruwaag ruwayaasha u weynaa waad aragtaa ruwaag geelas tulo ma laayay weeye waa la caysanayaa weli weli waad u jeedaan weli waad u jeedaan ha ku dhufan xabada maxabada baa ku dhufan ha ku dhufan xabada ma laba xabaa ku yaala waad aragtaan waad aragtaan geeli meeyay waad u jeedaan waa dhexanaan u dhufan waad aragtaan انا kasi waxay tusaale u tahay habka inaga ay xayawaanka nala joogo aan ula tacaamulno bal dhanka kale aan fiirino daris wadanka dariska nala ah ee Ethiopia. Okay, marka xaalad markii halka ay marayso innaga markii Soomaali aan nahay xayawaanka nool nool ee Soomaaliyeed igana waxaa yeelay dhulkii nala leeyahay iyaga xataa waxaa fiican qurux badan wanaagsan mar waliba in xayawaankaas duurjoogta ah ee mataqaanaya dad cunka ee xoolo cunka ah laakiin innaga mataqaanaya aan leenahay in aan barano habka xayawaankaas asaga ah mataqaan loo dhaqmi lahaa oo aan u soo jiidan lahayn maxaa yeelay bini aadanka waxaa weeye wax kasta mataqaana uu samayn karaa wax uu samayn kara mataqaanaya wixii ka baxsan awooddiisa ma ogey uu isku dayaa marka isku dayas isaga ah yaa mataqaana waxay u suurtagelisaa in wax kasta in mataqaana inuu arbin karo oo xayawaan ah ruwaayada soomaali waxay dhahdaa ruwaa ma carbismo laakiin arrinta iyada ah way mataqaana socon weyda markii aan aragnay caalamka iyo qaabka ay ula dhaqmaan iska badaay ruwaagaasi annaga xataa libaaxyada xataa mataqaana waa carbisan weynay oo libaaxyadeenna waa durjoog oo dadkii mataqaana cunaan oo xayawaanka cunaan wax walba waxaa mataqaana aada u qurux badnaan lahaa fiicnaan lahaa wanaagsanaan lahaa mar waliba in durjoogta innaga aynu leenahay in mar waliba aan mataqaana intaan soo durno aan xerooyin u sameyno mataqaana aan barbaarinno isku dayno mataqaana in ay noqdaan kuwa nala jaanqaadi kara innaga ayna leynin maxaa yeelay marka xayawaankan aada layso wuu kaa carari tusaalaha ugu dhow waxaa weeye maroodigii soomaaliya ay lahaan jirtay wiyil bay soomaaliya lahaan jirtay loo gisimi lahaan jirtay maanta ma laha
oo dalka Kenya ma taqaan hadii u soo carareen waxay u soo carareen nabadgelyo ka heleen maxay yiri Kenya ee xoolaha ma taqaan ee way xireysan yihiin ee maxay xayawaanka halkaas ma taqaan lagu ilaaliya kii xarso lagu daweeya lagaga warqaba marka inaga hadaan saas sameyn lahayn ee intaas iyo in la mid ah waxa suurto weeyaa in ma taqaan xayawaankaas asaga ah oo joogi lahaa wadankeena uu ka soo tagelayeen waa dhawayd waxaan ogeyn in maroodiyo badan oo wadanka ma taqaanay waa hore ka soo safray 30 sano ka hor inay dib ugu noqdeen iyagoo bal soo fiirnay in nabadgelyada iyo qaab in ugu ku noolaan karaan marka xayawaanka dhulkeena uu jecel yahay ku noolaan karaa laakiin innaga ma taqaanay u diideyno laynayno marka walaalayaal xayawaanka laynta aan ka deenno oo ma taqaanay aan sameyno in aan xayawaanka asaga ah intaan u sameyno meelo ay cayiman lagu barbaariyo in inay aan dhaqan celinno si ma taqaanay isan dadka iyo xayawaanka ee xoolaha aan leenahay aysan u laynin daawadayaal intaan barnaamijkan meel la mid ah aan ku kulmayno waxa idinkaga taa siyaasi nabad gelyo.